يوميها محكمة الرفعان كي قبل كأوغل إدريس فارح موسى أيا وحو ما تور باهن تو حقيقي إنو قبيها بيسك عسلي حلكي وكهيي قرصور كسومالي لان قارهان محكمة الرفعان كي قبل بأوغل يسلل أو قدوميا كاها إدريس فارح موسى أيا وحو شيغي سبب توسكو عسلي إلي تهي أريما شخصي أو إساقا قاروا واكن إساقا أمورتاني كورمايا halkaan ka hayay garsoor ee gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolada awdal iyo salaam waxaan isaga asilay si rasmi ah iyadoo duruufo badan oo kulli kale ay jiraan oo waqtiyada isbedelka ee siyaasadda saameyn fara badan ay ku yeelanayso garsoorkii garsoor profitii uu madax bannaan yahay madax bannaanida garsoorka in laga dhaqiyo weeyey oo dalka iyo dadka cadaaladda ugu shaqeeyo cadaaladuna uma baahna in shaarka cadaaladda ee cad la wasakheeyo ay wasakhi gaadho annagu waanu ka hadlahay oo inaan mar rabno mar naba cadaaladda wax ka sheegno inaan dad dhaliilo oon cid xumaynana mar rabno garsoorka waa kiyaan ka shaqaynaynay ummaddana runtii cadaaladdu ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay oo aasaaska nolosha iyo seeska oo haddii cadaaladdu hagaagto dadkuna hagaagaya noloshoodu cid kasta oo caadil ah oo gacanta wax ku haysana waxaan ka codsanayaa in cadaaladda sideedii ay ahaato ummadda loo cadaalad faro qaranka inuu cadaaladda ka shaqeeyo tiirsan oo focus ka saaro cadaaladdu runtii anigu anaa shaqsiyan isaga casilay hawshaasi markaan arkay in garsoorkii runtii saluug badan iga muuqda xilliga muuqda shaqeynta garsoorka runtii aanan arkay iyada oo maaragtay cadaaladda culays badan runtii uu saaran yahay iyo waxaan garteen arrinkaas ka casilo gaayo baa jira runtii adagii cala dhuux uu yidhi niman waxay jiraan niman kimis doona niman kimis doonaya oo kuuliya yimidau niman kimis doonaya oo kuuliya yaa yimiday marka anagu dadka iyo dadkayaga waxaan leenahay runtii muddadii aan joognayn cadaaladda wax badan maka qabannay imikana waanu la shaqayn doonaa waxay cadaaladda iyo cid kastoo cadaaladda gacan siinaysa dadweynahana waxaan leenahay oona ku codsanay hadday jeer inay cadaaladda taageeraan oo u heeliyaan inay cadaaladdu sarreyso runtii u heeliyaan si dadku u gaadhaan barwaaqo iyo nolol si kastaba ha ahaatee idris faarax muuse gudoomiyii hore ee maxkamadda rafcaanka ee gobolada awdal iyo salal ayaa muddadii koobnayd ee uu xilkaasi hayay waxa uu waxyaabo badan ku soo kordhiyey maxkamadda rafcaanka ee gobolka awdal iyadoo waxqabadkiisu uu yahay mid muuqda oo la taaban karo nuux kadiye star tv borama